iyo sharciga iyo qaynuunka iyo nidaamka ay ugu dhaqmaan
marka waxaan leeyahay speaker ka horan waan kala tali hadan waan kala tali nation wa mel madam imam iyo maareeyay laga doonaa weeyaan cadaalad darada daimaa tan fowdaa imaanays marka waxaan leeyahay speaker ka walaalow ka soo noqon jidka ku socoto dadku waa cadaalad samee cadaalada ay dadka deeqdaan aan maleynaya muddadi isjii qayay maanta inaga dhamaatay ilaahay ma hadh kale waxaan maxkamadda waa laaday maxkamad waa bar tuuray naftooda way ka noqdeen maxkamadda dhaar meeshan ay geeyeen gaaris is-haysiga faradana hadda maanta ma jirin inkastoo dhibaato gudaha baarlamaanka la keenay oo aan loo baahneen runtii spikii saddex shay buu ka hadlay mid wuxuu ka hadlayay azimiyooda la sheegi u d m jaamada la dhihi ma azimiya bay ku jirtaa mise kuma jirto middaa ayada ee uu ka xaaltamay wuu fiiriyey meel buu tagay baarlamaanka sare ee national parliament uu fiiriyey sidii wax maaragtaa loo adeegsaday doogu markii ishaystay wuxuu ogaaday in u d m ay kenya kwanza u guurtay qoraal ahaan iyo maskaxiyan iyo wada shaqeen xaggay u guuray waxaa kaloo uu ka hadlay mataqaanaa inta ruux ee lasoo doortay azimiya waxay soo doortay aniga majority leaderga dibitigeyga waaka ila fadhiya mashmua jara dibiti wii baa jira board membergi baa jira intaba aad baa looga hadla maanta go-aankiisana go-aan adag buu ahaa laakiin go-aan baarlamaan baa go-aan asagu iskaliya rasmi ma aha go-aan isaga uu leeyahay ma aha go-aan qoraal ah oo xadadan oo sharci ku salaysan oo qaynuun ku salaysan buu maanta gaaray wuxuu u gaarayna buuqan inuu sii socon u noqdo hadda wixii ka dambeeyo waxaan u baaqayaa nimanka walaalahay ee hadda mataqaanaa mashmuul intaa u baaqin ka hor maxaa keenay buuqa baarlamaanka ayadoo sisonka amaba kulanka caadiga baarlamaanka socda ayaa buuq dhacay buuqa dad yar baa waday oo saddex ruux ah saddexdana waxay ahaayeen u d m bay ka socdeen jaamada u d m waxay ka andadacoonayeen macnaha inuu macnaha isbika uusan dhihin kenya kwanza baad u guurtay bay ka dagaalamayeen wayna ku jiraan kenya kwanza senator mandera baad garanaysaan jaamada u d m saa iska leh waa jaamadiisa rasmi asaga hadde senatka shaqadu ka haya baad garanaysiin comitida mataqaanaa lacag haynta iyo finance comitee la dhahayo iyo budgetka ayuu weyn chairman buu ka yahay hadduu chairman ka yahay kenya kwanza baa siisa ilow senat kenya kwanza waa u badan marka ma suurogelaysa inay senatka ay ka noqdaan mataqaanaa kenya kwanza baarlamaanka hoose ee aqliyabada hoosena ay ka noqdaan mataqaanaa azimio taa tu suurogelaysa ma aha midda speaker uu ka hadlay ee uu go-aanka ka gaarayna taas waay waana wax jirto si saxwuna uga gaaray si sharciyan si mataqaanaa qaynuunka adeegsan asagoo fiirinayo baarlamaanka national parliament go-aankii hadda ka hor uu ka gaaray mar arrimahana kor isku qabsaday marka sidaasay buuq u bilaabeen waan ka xumahay mudanaha laga soo doortay sangur baa bilaabay laakiin buuq baarlamaan waa laga sugaya waxaan filayna wey wax la filayay oo dhacay waaye laakiin fiicnida jirta waxaa waaye in go-aankii isaga rasmi la gaaray oo qoraal uu noqonayo sidaasuuna ku dhammaaday way naga dhamatay insha allah hawshan hall baarlamaan u taalla waay baarlamaanka hoose ee gaaris bay u taallaa ayugaana shaqadooda ay tahay haddana ayagaa isku imaan doono ayugaa wax isla cuni doono ayugaa isla fadhiisan doono dhalinta la gooyey meelaha wareegaayo oo mataqaanaa budka iyo garuunka iyo torrida wato waxaan u sheegaynaa inay isdejiyaan hawsha howl baarlamaan bay ahayd wayna dhammaatay baarlamaankana isbika u weyn isbikiina go-aanka maanta uu gaara go-aanka rasmiga ahaa wuu u gaaray meel buuna u dhacday meesha u dhacdayna waxaa waayey aniga oo majority leadaga ah iyo xubnihii kale oo igu xigeen oo dhan intiba inay israacaan ku xugta boardka uu ku jiro county assembly service boardka oo laga soo doortay meshimua madogashe dibitigeygi oo jara laga soo doortay dibity minority timira honorable timira iyo majority weepkawa